Waddamada qaar ee loo dhoofin jiray xoolaha laga qaado Soomaaliya ayaa kol hore sheegay inaysan doonayn xoolaha laga keeno Soomaaliya, arintaasoo ay ku sababayeen in laga helay cudurro aan la aqoon. Iyadoo taasi laga jawaabayo, ayuu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu sheegay inay dadaallo dheeraad ah ugu jiraan sidii waddamadaasi mar kale loogu dhoofin lahaa xoolaha Soomaaliya oo in badan oo ka mid ah dhoofinta xoolahaasi ay ku tiirsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir Maxamed Aadan Macallin Soomaali ayaa sheegay inay jiraan hay'ado si gaar ah xoolaha Soomaaliya uga faafiyey cudurro aanan jirin. Taasi ayaana keentay, sida uu sheegay wasiirka, in xoolaha Soomaaliya laga qaado kaxayirmeen suuqyo waaweyn oo waddamadii loo dhoofin jiray ah. Hase yeeshee, inta uu joogo wasaaradda, isaga iyo wasaaradaha kale ee xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada dalka ay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan suuq u raadinta dhoofinta xoolaha Soomaaliya. Dhowr sanaba xoolaheenna uma dhoofin, hadday u dhoofeenna waxay ku dhoofayaan siyaabo aysan ahayn inay ku dhoofaan, ama baahi ka jirto darteed oo markaas ay u baahan yihiin ayaa loo fasaxay loo dhoofiyaa. Wasaaraddu waxay dadaal dheer ugu jirtaa iyadoo kaashanaysa wasaaradaha gobollada in xoolaha Soomaaliyeed dalkii ugu weynaa loo dhoofin jiray in loo dhoofiyo. Waxaana rajaynayaa waqti dhow in Ilaahay noo fududeeyo oo aan ku guuleysano khubarada wasaaradda iyo xirfadleyda iyo dhammaanteen habeen iyo maalin inta aan meesha joogay iyo ka horba waxay ka shaqaynayeen in waxyaabaha lagu haystay dalka oo loo xiray xoolaha Soomaaliyeed in laga shaqeeyo warbixinada qaldan oo ka baxay ama laga bixiyey xoolaha Soomaaliyeedna in si dhaba, sababtoo ah waxaa laidiin sheegay in agaasimaha caafimaadka uu diiday in xoolaheena lagu baara dalalka dalalka jaarka ah, sababtoo ah waxaa keenayba in xoolaha la xiro. Adduunku waa garan kartaan competition ay jiro, waxaana laga faafinayaa cudurro oo ahayd aanan qabin xoolaheen. Waxaa laga faa'iidaysanayaa tabarta iyo dowlad burburkii ama qaran burburkii nagu dhacay. Waa ku mahadsan yihiin marka xirfadleydana arintaas aad ay ugu baraarugsan yihiin. Waxaa jiro hay-ado ka shaqeeya xoolaha, hay-adahaas waxay sameeyaan warbixin qaldan ay ka bixiyaan dalka. Cumar Guuxurbaahinta City, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.